السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دا وضيال مركلة كسو دوادا فديغا الرماها كينيا ميسي برنامج كارماها كينيا انت بدن نوغا براتين جمعا والبا ساعة دهن وحاد نوغا داوانيسين وحاد توس اياد نوغا داوانيسين حارون تينا مغالا دا نيروبي وانيغو عبد احمد عبدالله او ادن كسو دوينا برنامج كارماها كينيا او مانتا الى دادهنا يو صاحب كي حمزة كول qodobada ugu muhiimsan aan ku soo qaadanayno barnaamijka subaxan oo ku saabsan arrimaha Kenya ayaa waxa weeyaan madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa maanta waxa lagu wadaa in uu la kulmo qaar ka mid ah siyaasiinta xildhibaanada falaagoobe oo ka soo jeedo goobta loo yaqaan Mount Kenya sidoo kale waxaan ku soo qaadanaynaa aan kulankii ay yeesheen madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dhigiisa Soomaaliya farmaajo oo shalay ka dhacay magaalada Nairobi tolow muxuu ku saabsanaa maxayna isla meel dhigeen sidoo kale maxkamada sare dalkani ayaa waxay xukuntay haweeneedii hadda ka hor uu madaxweyne Uhuru Kenyatta u magacaabay in ay noqoto ambassadorada fadhigeeda noqon doono koonfurta Kuuriya in ay hawsheeda wadan karto intaas iyo in dheeri ah qadar yar kadib wanaagsan daawadayaal horta aan ku bilaawno warbixinta ku saabsan haweeneydii Mwende Mwizi oo hadda ka hor madaxweyne Uhuru Kenyatta u magacaabay in ay noqoto ambassadorada fadhigeeda yahay koonfurta Kuuriya dabcan baarlamaanka dalkani ayaa ansixin waayay magaceeda kadib markii ay baarlamaanka ayaa wuxuu ku qasbay gabadhaas in ay ka tanasho dhalashadeeda Mareykanka dabcan Mwende Mwizi abahad iyo hooyadeed waa dad Kenyan ah laakiin ayadu waxay ku dhalatay dalka Mareykanka taasi ayaa waxay sababtay gabadhaas in ay maxkamada aado ayadoo ka doodeyso go'aanka baarlamaanka dalkani shalay ahayd markii uu mid ka mid ah qadiyasha sare dalkani ayaa wuxuu xukumay in ay xaq u leedahay dhalashada Mareykanka in ay haysato sidoo kale ay hawsheeda wadan karto anna hamza waxa uu damaaragtay go'aanka maxkamadda ayaa inta badan wuxuu ku saleysan yahay yaani qofka kama tanazuli karo dhalashadiisa ama ha noqdo maaragtay Mareykanka ha ku dhasho ama Australia ha ku dhasho laakiin maadaama waalidka haduu ka soo jeedo dalkani ay yihiin maaragtay dad Kenyan ah qofka in uu xaq u leeyahay in maaragtay aan jigowlba uu maaragtay uu qaban karo sidoo kale maxkamadda ayaa waxay aan xukunka markuu bixinaa ayaa wuxuu yiri qofka haduu ambassador yahay ma aha state officer yaani ma aha maaragtay saraakiil qof sarkaal ah oo ka soo jeedo qaranka laakiin waa public officer waa qof maaragtay dadweynaha u adeegayo waa sax abdiyo markaan fiirino dhankan gabadhaan hadda shaashada ka muuqato horta inta badan waxaan maleynayaa sharciga caalamka ka jiro markii ay imaato ka soo laabashada dhalashada waddan kale aad haysatin iyada hadii aad sir doon tahay oo dalka u dhalatay ama hadii aad tahay nin dawladda waxyaabo badan ka og marka tahay oo yacni sirta dalka ka jirto og markaasi ayay adkaanaysaa inta badan horta in lagu wacadaadiyo ama ay munaasab tahay in lagala soo laabto mid ka mid ah dhalashada wadamada kale marka lagu magacaabo arrimahaas oo kale laakiin sida uu sheegay garsoorka shalayto
arintan waa public office waayo oo dadweynaha dalka ku sugnaa konfur ee Kuuriya looga tiragalay in halkaas adeegyada dawladdu ay halkaas ku gaarto aad iyo aad ayadana gabadhan maasha Allah waxay muujisay adeeg ah inay san ka tanaasulayeen dhalashadeeda Mareykanka sababtoo ah xaq ayay u leedahay constitutionka ama sharciiga Kenya uu yaalo wuxuu qoraya in qofka uu laba sharci yeeshan karo waatii markii dambe ay geysay in ay maxan ku yiraahdaa oo maxkamada tagtay way codsatay in maxan ku lahayo aysan ogolaan doonin intaas ka dib baarlamaanka markii ka dib dib ugu soo ayuu ku sameeyay grievance-ka ama gabadhaani waxay waxyaabaheeda taas oo markii dambe ay dhahayn inay ka soo laabato waxay ka codsadeen inay maxkamada ka soo laabato gabadhaan la xalin doono kiiskaas laakiin ayada ku adkaysatay inay tiri waxay u kala baxayaan maxkamada horteeda sababtoo ah waxay ka lumiyeen waqti aad u ballaaran mar hore ayaana la magacaabi lahaa gabadha marka natiijada shalay ka soo baxday garsoorka waa wax la wada sugayay inta badan oo uu muuqatay inaysan saameyn weyn ku yeelan doonin baarlamaanka waxaan baa loo arkay in baarlamaanka halkaasi waxyaabo ku tiri kuteen halkaasi ka dhex raadinayaan balse garsoorka wuxuu shalay ku dhawaaqay waa wax la wada sugayay oo la ogaaday sharci ahaan aysan khilaafsanin in gabadhaani loo magacaabo in ay qabato jagada ambasaadorimada ee Koonfur Kuuriya si adeegyada dawliga loo gaarsiyo jaliyada Kenyan halkaasii ku sugan aad iyo aad aan sidoo kale Hamza oo kale hadartan waxaan ka warsugeyna kiiski uu omkiya omtata isagana horgeeyay aan waaxda ka hortaga musuqmaasuqa uu maaragtay ku eedeynayay qaar ka mid ah xildhibaanada dalkani aad iyo aad 100 ahaayeen inay haystaan dhalasho wadan kale aad iyo aad waa markii arintan gabadhan ay socotay si fiican aad iyo aad waatay daawadayaal haatana wargeysyada People Daily cinwaankiisa ayaa waxaad moodaa wuxuu maaragtay ku soo arooraya in madaxweynaha dalkani Uhuru Kenyatta uu maanta la kulmi doono qaar ka mid ah siyaasiinta isaga ka soo horjeedo gobolka uu isaga ka dhashay ama uu dhashay oo Mount Kenya sidoo kale hadii aad fiirisid wargeyska The Daily Nation ayaa isagana cinwaanka ayaa wuxuu soo qaadanayaa kulanka maanta oo madaxweynaha la yeelan doono siyaasiyintaasi oo ka dhici doono guriga madaxtooyada oo loo yaqaan Sagana State Lodge oo ku yaalo Nyeri County ga Nyeri wargeyska The Standard isaga cinwaankiisa ayaa waxa duwan wuxuu leeyahay madaxweynaha ayaa wuxuu ku amray inuu kulan la yeesho siyaasiyinta isaga ka soo horjeedo aan Hamza hadii aad fiirisid wargeysyadan iyo warbixinta sidee tahay madaxweynaha ayaa kaliya lama kulmi doono xildhibaan kaliya lama kulmi doono governors kaliya ma aha yaani wuxuu la kulmi doonaa xitaa maaragtay odayaasha oday dhaqameedyaasha ka soo jeeda Mount Kenya sidoo kale horta Mount Kenya markaan ka hadlayno waxaad ogaataa Embuna meesha ay ku jirtaa Meru ayaa ku jira Tharaka Nithi ayaa ku jira marka waxaad moodaa maaragtay kulankaas inuu noqon doono ugu yaraan waxaa lagu wadaa ilaa 4,000 oo qof inay ka soo qayb qaataan laakiin culayska ama nuxurka ayaa wuxuu yahay sida wargeysyada hadalka ay u dhigaayeen in uu madaxweynaha doonayo inuu la kulmo siyaasiyinta isaga hadirtan ka soo horjeedo oo loo arko inay u janjaaraan dhinaca maaragtay ku xigeenka madaxweynaha William Ruto sidoo kale madaxdii lagu yiri waa meeshaas ayaa la idinka rabaa waxay dhaheen ilaa hadirtan agendaga wuxuu noqon doono lama ogo laakiin wargeysyada ayaa waxaad moodaa inay ku nuxnuxsanayeen arinta ku saabsan BBI-da BBI-da dabcan waxa weeye waa gudigii maaragtay midaynta dalka markii loo fiiriyo xagga siyaasadda dhaqaalaha waa tii waxaan dhihi karnaa waa mira ka dhashay gacan saarkii dhexmaray madaxweynaha iyo Raila Odinga Hamza maalin dhaweed 4 maalmood ka hor 5 maalmood ka hor ayaa madaxweynaha waxaa lagu waday in uu la kulmo madax ka soo jeedo Central Province ama gobolka dhexe uu isaga u dhashay Muranga ayaa ahayd inay ku wada kulmaan laakiin wargeysyada maanta ayaa waxaad moodaa waxay qorayeen in madaxweynaha ayaa wuxuu ka warhelay sirdoonka ayaa wuxuu ku yiri xaaladda meeshaas ma fiicno haddii aad tagtid waxaa laga yaabaa in lagu buuqo marka ka gaabso inkastoo markii hore wargeysyada ay wararka ay sheegayeen in madaxweynaha uu ka weecanayay ku-xigeenkiisa oo goobtaas u soo socday waxyaabaha maaragtay ee sheeganayeen siyaasiyiinta ka soo jeedo Mount Kenya ayaa waxay yihiin
ninkan anaka si aan caadi ahayn ayaan u dooranay laakiin uu naga bixiyay wax alaale wax aan dhigi karno mashariic saas maaragtay u muuqdo malaha uu isaga maaragtay hirgeliyay sidoo kale waxay leeyihiin anuku hadii aad fiirisid siyaasiinta ka soo jeedo Mount Kenya jahwareer ayaan ugu dhacay sababtoo ah ma garanayno jihadan qaadi lahayn marka ninka kaliya hoggaanka noo hayo markii loo fiiriyo yaani madaxweynenimadiisa markii laga soo tago markii laga soo tago ma aragtay in uu yahay gudoomiyaha xisbiga Jubilee ayaa waxa sidoo kale loo arkaa in uu yahay ninka hoggaanka u hayo Mount Kenya yaani madaxweyne Uhuru Kenyatta waad ogtahay ma aragtay in sharciga hadartan siduu yahay in isaga dib u soo laaban doonin marka arinta dhaxalkiisa ya dhaxli doona ayaa isku haysta aan sidoo kale aan siyaasinta ayaa waxa leeyahay maanta waxa magac ku leh Central Province markii la fiiriyo ama Mount Kenya waxa magac ku leh ku xigeenka madaxweynaha William Ruto markii loo fiiriyo madaxweynaha dalka sababtoo ah aan meel badan ayuu galgalay oo maaragtay dadaal fara badan ayuu muujiyay marka kulli isagana waxa weey hamiyadiisa siyaasadeed oo ku saabsan doorashada dhici doonto 2022 marka wargeysyada ayaa su'aasha la isweydiinaya waxay tahay kulankan markuu dhaco oo maanta kulli waxa lagu wadaa tentatively yaani 9ka subaxnimo inuu bilaabmo kulankan markuu bilaabmo dadka ma afkaartooday dhiiban doonaan ma madaxweynaha kaliya umba hadli doona laakiin waxaad ogaataa aan siyaasinta garabka u ah ku xigeenka madaxweynaha ayaa waxa la weydiiyay tolo madaxweynaha ku xigeenka miyuu qayb miyuu ka noqon doona markaas la yiri may arintan waa arin khuseeyso kaliya aan maaragtay aha gobolka bartamaha Kenya Cabdi horta wargeysyada waxay u muuqadaan inay maanta ku soo wada fatahayn inay ka qoraan horta kulankan u dhaxeeyo xilibanada ka soo jeedo gobolka bartamaha Kenya iyo madaxweynaha sababtana waxay tahay Cabdi marka aniga ahaan aan fiiriyo ama qiimeeyo siyaasad ahaan dalkan Kenya iyo dhaqankeeda markaan waa isla wada ognahay maan hor markuu madaxweynaha ka weecinayay safarkiisa inuu ku tago Muranga waxa soo baxday waxyaabo badan ama warar badan isla dhex qaadayay oo muuqatay in khilaafka madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo ku xigeenkiisa oo dildilaaciisa soo muuqdo maantana waxa muuqata in madaxweynaha uu la kulmay sababta ay tahay xilibanada ka soo jeedo ee khaasatan gabadhaan la yiraahdo Kate Waruguru oo gabar inta badan oo aftahan ah oo mar walba weerarto dadka ka soo horjeeda William Ruto hadda waxay u muuqataa marka BBI sababtu ah marka fiirisid wargeyska Standard uu ka duwan yahay wargeysyada kaas oo uu qoray wuxuu leeyahay madaxweynaha oo Salmon Gley ama oo u yeeray madaxda ka soo jeedo Mount Kenya sababo la xiriir xisadaha ka taagan heshiiska isgacan qaadka ahaa BBI dan markaa loo kala qaybsan yahay waad ogtay BBI dan report-ka wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha hawl la hadlay ma report-ka lama hayo ma yaani sida la filayo sida laga filayo arintaasi ayaa laga filayaa inay ka soo baxdo waad ogtay xulufada madaxweynaha ku xigeenkana waxay leeyihiin anaga raacimayno report haddu report-kaas uu soo bixiyo in jago loo abuuro dad gaar ah oo danaysiyaal marka madaxweynaha hadda sababaha uga xiriira ee uu la kulmay oo kulli waxaan bay tahay anaga agendadana lama sheegin lama ogaan karo baaso in xisadaha hoos loo dejiyo oo gobol ahaan ay ka wada midoobaan dhanka siyaasad ahaan ee halkii loo jeheysan lahayd sanadka 2022 horta Hamza aniga hadii ay weydiisid BBI ayda warbixinteeda waa la sugaa yani rasmi ahaan maartay laakiin waxaad moodaa waxyaala ayaa soo ifbaxaya oo ku saabsan in maaragtay saad sheegtay jiga ra'iis wasaare in maaragtay la abuuro laakiin waxaad ogaataa hadii aan muuqaalkan hadirtan shaashada saaran aad fiirisid waa maalintii ugu dambeysay madaxweynaha dalkani uu isagoo aad u careysan afkiisa hooyo afka ku ayuu ku hadlay oo maaragtay wuxuu yiri hadii anigu haddaad igu ciyaareysin waad arki doontaan hal ayaan hilfaha adinka guri wa yani siyaasad ahaan adiyad marka waqti dheer ayaa hadda la sugaayay in madaxweynaha dalkani iyo saaxiibkiisa siyaasadeed hadirtan Raila Odinga in ay socdaal ku tagaan gobolka bartamaha Kenya
arinta soo dhiciweysay sababta uu dhiciweysay waxa weeyaan sirdoonka ama jawiga siyaasadeed ayaa wuxuu ka turjumaaya hadii ay goobtaas aadaan hadii meeshaas ay aadaan isagoo ninkan la socdo in maaragtay lagu booqi doono lagu gacan sayri doono marka taasna maaragtay een sawir fiican uma noqon doono siyaasad ahaan wax kale iska dhaaf wargeysyada maanta ayaa waxa leeyeen iska dhaaf isagoo Raila Odinga la socdo keligi ayaa waxa laga yaaba maaragtay in lagu buuqo marka horta BBI da een waxaad mudurta maanta Kenyaanka dadka intooda badan waxay aad u sugaayaan wixii ka soo bixi doono kulankan oo maanta madaxweynaha la yelna sababta dhowr jeer ayaa een siyaasiyinta Jubilee dhowr jeer ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha in uu shirweyne sameeyo parliamentary group shirka maartay baarlamaanka oo xubnaha Jubilee xitaa ku xigeenka madaxweynaha laftigiisa ayaa dhowr jeer ka codsaday madaxweynaha taasina maysan dhicin oo maaragtay waqti baa laga soo wareegay markii ugu dambeysay ay soo yimaadeen marka waxaad moodaa haddii dib aan ku celiyo doorashooyinkii 2017 markii ay dhacayeen ka hor doorashada intaysan dhicin markii la xulayay nominationka markii la sameynayay markii la xulayay musharaxiinta Jubilee oo ka soo jeeda Mount Kenya ha noqdo MCA ha noqdo maaragtay gubernatore ha noqdo xildhibaan waxaa toos u maaragtay ka arriminayay ku xigeenka madaxweynaha marka dareenka waqtigaas ayaa wuxuu ahaa balan baan ka qaaday inaad 10 sano aad soo taageertid aniguna 10 sano aan ku taageero marka anigu waxa weeyaan shanti ugu dambeysay ayaan hadartan dadweynaha ka codsanayaa marka si aad meesha adna uga dhex muuqatid bal arrintan Mount Kenya iga caawi si aan u helno dad tayo leh oo maaragtay Kenyaanka codkooda aan ka heli karno markii aan imaano doorashada guud marka taasi ayaa inkastoo maaragtay cabashada siyaasadeed fara badan ayaa iska jiray William Kafogo camal oo ahaa gubernatoraha Kiambu ayaa wuxuu ku eedeeyay ku xigeenka madaxweynaha in maaragtay uu u shirqoolay CYT2 meesha uu soo galo marka waxaad moodaa saameynta siyaasadeed ku xigeenka madaxweynaha uu ku leeyahay Central Province waa mid aad u xididaystay haddana xamse markaad la sheekaysatid xitaa madaxda qowmiyadda Kukuyada markaad ku tiraahdid saaxiib u dhageyso taariikh ahaan waa Kenyaanka way idin ogyihiin marka ugu dambeyso weeshiin hal meel umbaad ku shubataan waxay may anaka weligeen ballan maanan qaadin maalintii Uhuru uu yiri ninkan ayaan xilka ku wareejin doonaa gebi ahaan balan ayaanu galnay marka si walba ha noqoto intooda badan waxay aaminsan yihiin in doorasho haddii ay maanta dhacdo oo madaxweynenimo ah Central Province Mount Kenya idil inay intooda badan ugu shibi doonaan William Ruto ayaa waxaad moodaa inay isku raacsan yihiin intooda badan soo agartay ma sidoo kale qaar baa waxay ku leeyihiin ma rabno in shucuubta kale Kenyaanka ah ay inoo qaataan dad maaragtay aan balan lahayn sababto ayatinka siyaasadeed yani in future ayaan anaka ka fikireynaa maxay xaaladena siyaasadeed maxay noqon doontaa cabdiyo horta marka fiirisid saameynta madaxweyne ku xigeenka ee gobolka bartamaha waxay u muuqataa mid aad u adag bishii waxaan maleynayaa haddii aanan qaldanayn bishii 7-aad wargeyska Standard ayaa ku soo qoray in xurkiisa hore saameynta madaxweyne ku xigeenka oo ka muuqato gobolka bartamaha khaasatan ismaamulka Muranka ayaa banaanka ku soo dhacday xitaa iyadoo jirto khilaafyo iyo warar kale oo sheegayo in looga bixi rabo ama ay u muuqato in isku xirnaanshii ka dhexeeyay labadan hoggaamiye ay u muuqato mid daciiftay oo losing grace laakiin hadda madaxweynaha wuxuu kulli ula kulmayo xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaas ayaa waxa laga yaabaa inay tahay sidii loo mideyn lahaa horta gobolka xiisadda hadda ka taagan iyo inta badan madaxda siyaasadooda waa mid qarsoon mid la fahmi karo ma aha kulli anaga maanta kamaba hadli karno waxaan baan kasoo weynaa warbixinta kasoo bixi doonaasi maanta laakiin faallo ahaan iyo aragti ahaan marka la eego muhiimadda waxay tahay
حتى مركا فيري سيد ورقيس كني وحولي هاي حلقاسي وحقوق وراي ميرين تا عيدا مدى عما تروبس كسو ودى جيل قبل كبرتماها مركا مهمة دا كواد كل مدنان تا كواد وحيون بايت هاي مر قبل أهان سيدان اوجهنا سياسة دا نغسو آدان لابدا كنو باتا لابدا سيدان انا ودى مينا خلاف كني او موغدو انو مالين والبا سي قوينا يو حرير كي كدحية قبل كا يو سيدو كالي حالكي لغا قارل اما فائدة دا اوجرتو قبل كا هشيس كني ازقعان قاد كا ادي ادي داوة ديال ولي وحاد دواني سين الرماها كينيا توس RTN Somali TV قردونا وحان إدنسو قد بندوانا كولانكي مدحيني أهورو كينياتا إيو فرماجو طلو محي إسلامي الليغين قدر كدب أيان إسكوسو لابانينا hatana illa deganka hebta ama mombasa en dowlada ali hassan joho en hamza wargeyska the standard hita daily nation aya manta wuxuu qoraya in dhamaan golaha wasiirada ee ismaamulka mombasa aya la kala diray en waxa weeyaan tan iyo markii ay dhacday devolution ka hadii aad fiirisid sanadii 2013 ila 2017 aya meelaha badan Kenya qofka hadii loo magacaabo in uu wasiir ka noqdo ismaamul goboleed ayaa shan sano ayaa laga yaabo intooda badan shaqada shan sano ama afar sano ayay ahayd qandaraaska ay galeen laakiin marka taasi ayaa waxay keentay in xitaa qofka haduu falalka musuqmaasuqa iyo ma aragtay in qofka uu xilkiisa aan si fiican u gudanin marka 2017 hadat fiirisid ila hadartan ayaa gubernatoriyada ama gudoomiyasha marti ismaamulada ayaa system bay la imaadeen oo ayaga u khaas ah qofka waxa weeyaan Hamza waxaan ka dhigaa wasiirka biyaha laakiin qandaraaskan kula galaayo waa laba sano kaliya marka labada sano ayaa waxaan fiirinayaa waxaad qabatay iyo maaragtay hoosha meel aad gaarsiisay miyaad maaragtay mudan tahay inaan ku kordhiyo marka talayaab kale ayaa waxa weeyaan dhammaan wasiirada Cali Xasan Jooho kulligood hal taariikh ayaa waxay galeen qandaraas oo laba sano ah marka qandaraaskii ayaa ka dhamaaday marka ninkan hadartan ma haysto golaha wasiirada marka waxaa dad reeb cost ayaa waxay yiraahdeen meesha vacuum amu ka dhacaa yaani ya hoosha si wadi doona marka isaga un baa laga dhur sugaya inuu qaar soo cishan doono ama in maaragtay wajiic cusub uu meesha keeni doono bal systemka ka warran abdi horta waxa aniga ahaan markaan fiiriyo systemkaasi waa ila wanaagsan yahay laakiin ka warran waxaad aragtay wasiir loo dhiibo jago ilaa shan sano haynayo waaxdii loo dhiibtay ama halkii shaqadii loo dhiibtay uusan ka soo bixin inta badan laakiin hadii contract lagu siiyo waa shaqo camal oo lagu leh commission camal waa ganacsigan ku dhiibtay hadii aad faa'iidada intaan keento intaas oo commission ayaad ku leedahay ama faa'iido ah marka waa arrin fiican oo wasiiradana siinayo ama ay they will focus yaani waxay diirada saarayaan in wasiiradooda ay ka dhex muuqdaan oo ay shaqo fiican ka qabtaan haddana kulli waxaan u maleynayaa in Xasan Jooho tactics-ka uu degay ama qorshahaasi inuu ahaa horumarinta gobolka asaga laga soo doortay Mombasa si uu halkaasii shaqo looga helo horumarinta mashruucyada ee dowlad goboleedyada halkaasii ka jiro iyo sidoo kale in ministayaasha ama wasiirada halkaasii loo magacaabay inay walwal ka qabaadaan inay ka murgaan war haddii aad shaqo fiican qabatid
ولو كردينا يا okay. سمعتنا وادي يلا نيسا مرك سيستم كذي وان جعلها إنه يعني سلاس اللجوء ده okay. خاصة قبل ك وقوي بري أهان مرك لقيا وما دام وحول بيكون سنين بيل أهان هالكاسي لكن وحي مدنان وحي مدن هي جوه إن لبوا قادية شقدي سن وكونتركت كوسي وزير والبا أسوأ رينيو القصور أنا مسؤول عزبنا يسنا يو وسير كواحق بشديسة أسوأ فيها عادي عادي أن حمزة واحد بده هدي أن أجد من وربحين تن كسب سن ميت كي كسر ديار دول مريس أما ديار سي أن سي عقد يعني سي هيترو إيربوت بشي لحد أن صار دافني شكل أيه واحد مودا إن ماركتي أن جد علوس أيه كسر أيه كسر رقمي سبب توقع سكاي تي في وات أكتر وربحين تي أي بيس sidoo kale oo ogtay gabar maaragtay lagu tilmaamay inay saaxiibey ahayn ay tiri ha runtii ninkaas buu ahaa baagiisan fahmay baagiisan gartay kabihiisa iyo wax lamid ah waa tii markii ugu horeysay waalidintiisa ay yiraahdeen waa isagii waan aqbalnay wargeysyada manta ay waxay qoraayeen in madaxa waaxda dambi barista Kinoti judge Kinoti ayaa wuxuu yiri waxaan bilaawnay inaan arintan daba galno ninka la sheegayo wuxuu ku xiran yahay industrial area okay remand buu ku jiraa gal shirahaas ku jiraa koode en waloo diiday saxafada inay u tagaan ama xitaa inay wareystaan waloo diiday laakiin mas'uuliyiinta ciidamada asluubta ayaa waxay xaqiijiyeen sawirkaasi qof kale inuu xabsigaasi ku jiro magaciisana ma aha manyasa en waxa weeyaan shivonje shivonje ha marka arinta la yaab kale waxa weeyaan saxafada ninkan en maxaa loogu diiday saxafada in ay wareystaan ama xitaa in ay arkaan laakiin laamaha dawliga ah ciidamada asluubta ciidanka waxa ciidanka asluubta iyo kan dambi barista wuxuu leeyahay baaritaan ayaan ku wadnaa laakiin ninka suu jira wuxuna ku xareysan yahay xabsigaasi marka waxaad moodaa xitaa baraha bulshada ayaa wax la isweydiinaya arintan maxaa si adkeenaya xagee wax iska qaban la yihiin abdi horta arintan waxaad waxay dhalisay su'aalo aad u badan intaan aan ku soo laabana horta wargeyska Kenya shalay wuxuu ka qoray maamada marka la weydiinay adu waxaad moodaa shalayta ugu dambeys marka akhriyay waxay leedahay maamada sawirka waa wiilkii laakiin wiilkeena wuxuu ku xiran yahay industrial area ama prison taa uu ku dhaxiran yahay hasiye shee marka waxay yaab ila lahaa markii hore museega ama wiilka aabihiisa wuxuu qirtay in kabahani uu asaga leeyahay wiilkiisa u dhalay sawirkani uu asaga yahay inaarub uu ka shaqeynayo wiilkaasi ay hami ka qabeen inuu ninkani caawiyo laakiin wax yar un kadib marka warbixinta soo baxday haddana waxay dafireen hadalka ka soo yiri Sky TV ayaga naftinkood muqaladaasi kulli hadda waxaan maleynayaa farsamo yaqaanka inuu san haynin laakiin aniga ahaan khaasatan wareysiga lala yeeshtay muqaladii iyo sidii wax u dhaceen waan hayay baraha bulshada ama Facebook ayaan galiyay marka waxa moodaa Cabdi dhanka kale marka mood u huru I mean shalayto Daily Nation marka la weydiyay oo wax yar intan horey aan u gudbin Daily Nation maamada waxaa la weydiyay wiilkiina hadii aad balla adihiin xaguu ku dambeeyay waxay yiraahdeen war telefoonku badbadishaa ninkaas laakiin waxaan jecelnahay inuu yahay nin bad qabo Nairobi-diisa dhinac iskaaga jiro saasba noola ma xiriiro haddana waxaa soo baxaysa shalayto war wiilkii wuxuu gabar buu kufsaday wuxuu ku xiran yahay industry ama maxaan ku dhahaa prison ayuu ku jiraa Nairobi dhexdeeda Daily Nation markaan gadaal nuxurka gadaalka akhrisid Daily Nation xiriir waxay la hagaajiyeen madaxda ciidamada asluubta ee dalka Kenya magacaas baara Allah waxay yiraahdeen magacaantaas ah anaga nooma diiwaan gashno qof saaseena nooma xirno anaga si fiican su'aasha marka isku celceliska badan oo reer Kenya ama shacabka reer Kenya isbedeleen ayaa war hadalkan saddex mar iskhilaafsan muxuu yahay hadii ciidamada asluubta leeyihiin in magac saasama hayno anaga magaci saxda ah ay sheegeen Chivonji ka fiiriya Allah inuu ku jiro xabsiga kuma jiro Allah magac saasan nooma diiwaan gashan anaga ciidamada asluubta iyo sida wargeyska qorayo ayaga la xiriiray madaxda asluubta haddana waxaad sheegaysaa Cabdiyo in madaxa dambi barista George Kinoti uu leeyahay inuu nin saas jiro ay baaritaan wadaan haddana loo diidan yahay saxaafad inay halkaas tagto oo ay wada hadal la soo yeelato
marka waxyaabo badan oo daah qarsoon ayaa halkaas ka muuqda oo aan xaqiijin karin dawladda ayaga ayaa naga aqoon badan ayaga ayaa wax walba naga og balse waxa mudan in shacabka la ogeysiyo arrinta saxda ee halkaas ka taagan fiiri aan hadii aad fiirisid horta ninkan siduu ku yimid sawirkan sidee loo helay waxa waaye sky tv unbaa si fiican uga jawaabi kartaa laakiin wargeysyada ayaa maanta waxay qorayaan horta qofka maaragtay haddii uu dhib gaaro ama hadduu dhinto yacni haddii maaragtay xogtiisa la haynin inta badan faraha ayaa qofka waxa lagaaya laga qaadaa wargeysyada ayaa waxay qorayaan in hadda ka hor markii baaritaanada ay wadeen maaragtay london ayaa london metropolitan police kenya yimaadeen soo cagirta maaha marka maydkaas farihiisa ayay wateen laakiin markay yimaadeen halkan databaseka dalkani ka jiro farahaas waa laga waayey marka haddii farahaas laga waayey siday tolow u xiriiriyeen maydkaas inuu yahay sawirada aan ninkaas ku arkay haddirtan shaashada saarna yani sidee la iskugu xiriiriyey yani waxaad moodda maaragtay markaad sii fiirisid aad sii dabagashid arrintan su-aalo fara badan unbaa helaysaa mooye wax jawaab aad ka helaysid malaha cabdi horta sawirka booliska metropolitanka halkuu ka soo qaaday markaa fiirisid ninka baagiisa markuu soo dhaxay ayaa waxyaaba ku jiray laga helay sawiraantiisana halkaas laga helay iyo kabihii iyo baagii sidaan kuu sheegeed oo ku dulqurneyd m c oo ay gabadha caddaysay in baagaasi uu saaxiibkeeda leeyahay haddana waxaa haddana mogtay saad sheegtay su-aalo badan ayaa halkaas iga dhalanay gabadhaan oo hadda saaxiibadeeda miyaa ku toosisay faamilka loo tegay inuu wiilkaani dhintay siday ku ogaadeen ama ninka baaritaanka waday siduu ku ogaaday in faamilkaasi uu kasoo jeeda ninka baka uu garanayo ee malava uu kasoo jeeda isla deegaankii deegaan yaro oo jakoor in la dhahayn malayna uu kasoo jeedo ay halkaasi tageen marka calaama su-aalo badan question mark badan ayaa halkaas ka dhaaray marka la weydiiyey waaxda garoonka jomo kenyatta la weydiiyey war ninkan ma adin diiwaan gashan yahay laakiin waxaa xusid mudan in shaqaalaha conlet company-ga uu ka shaqaynay ninkani ay xaqiijiyeen inuu isaga yahay saaxiibadiisa ay xaqiijiyeen inuu isaga yahay sidaan horey kuga sheegina la qarinayay ninkan shirkadda marka ninkan la waayey aamusa shaqaalaha waxaa la yidhaahday iska aamusa sida wargeyska qoraayo ilaa laga ogaanayo qofkuu yahay maalmaha la waayenayna ninkan waxay ahayd 30-kii bishii June oo dhacdadani dhacaysay ninkuu diyaaradda kasoo dhacayay shaqaala marka waxay leeyihiin waa ninkii la waayey waa ninkan haddana waxaa kale isweydiin mudan waaxda garoonka waxay leeyihiin ninkaas farahiisa halkaas kuma jiro magaciisa halkaas kuma jirto shirkadii halkaasi ka howlgelaysana waxay leeyihiin ninkan anagu noo shaqaynayay marka calaama su-aal badan ayaa halkaas ka taagan siday waxuu jiraan mar waxaa la leeyahay uu xiran yahay mar haddii waa la tagaa ninkii xirnaayo oo ninka saxda ahay jabonjiga ayaan rabnay inaan soo ogaano waa laga hortaagan yahay dadka marka baaraha bulshada kenya waxay ku faafinaya ama isweydinaya war runta ha noola sheego annaga iyo qalbigayna lagu ciyaarin sababaha ugu waaweyn markaa eegtid wargeyska standard wuxuu shalay ka qoray ama star star markaa qortid sabab ugu waaweyn arrintaani loo marmarsina ayaa u muuqataa in sumcad darro ay ku imaato ammaanka garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta oo ay dowladda ku noqon doonto mid sumcad darro u keeni doonto iyo sido investment ama waxyaabihii maalgashi halkaas lagu hagaagsan lahay laga wicin doono sababta su-aasha ugu weyn ayaa waxay tahay isbaarooyinka ka jira Jomo Kenyatta ninkan siduu u dhaafay ilamaa uu maaragtay shaaga diyaaradda dhexgalay ilaa london uu dilay waa arrin la yaab leh waa tahay daawadayaal weli waxaad daawanaysiin arrimaha kenya qadar yar kadib
hagaag daawadayaal hatana arinta Kenya iyo Somalia kulankii madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo dhigiisa Somalia madaxweyne Farmaajo ay yeesheen horta waxaan ka codsanayaa in atore ama dhinaca farsamada horta waxaad ino saarta wixii ay ka wada hadleen press conference ka ama shir jaraa'idka ay qabteen and therefore it is important for us as people of one region, as neighbors, and people who have a lot of cultural similarities, to ensure that our relationship is always at its best. Unfortunately, over the last couple of months, you know, we have had certain issues that have strained our relationship. But today we have agreed with my brother that there is need for us to ensure we bring normality to our relationship, we bring sensibility back to our relationship. And as brothers who may disagree from time to time, but families always find a way of resolving their problems in a peaceful manner. So we agreed that from now onwards, we must do everything we can, especially as leaders, to ensure that our people live peacefully, they live happily, and we are able to work together because ultimately we are one people. So after lengthy discussions, which we have said we will continue, there were a number of issues that President Farmaajo also raised with me that were of concern. And indeed, I have agreed that some of those issues we shall deal with immediately. First and foremost, we have said that previously, before all these issues, our brothers and sisters from Somalia were able to come to Kenya and get visas on arrival. So I wanted to thank you, Mr. President, and the government, your government, and the people of Kenya for your contribution, in the peace and security in Somalia. Of course, Kenya is part of AMSOM, who lost a lot of good men and women in fighting against Al-Shabaab and the terrorist organization. I will assure you, their sacrifice will not go in vain, Also, I wanted to thank your government and the people of Kenya for hosting thousands of Somali families who successfully work here, do business, and raise their family peacefully. We always appreciate that. Kenya and Somalia definitely has developed a close ties and historic relationship which based on mutual respect and equal footing, and we always appreciate. As you said, we discussed on several issues, including to reinstate the direct flights from Mogadishu directly to Nairobi, and to stop the Wajir stopover. We really appreciate. Also, we agree that to issue visa on arrival, particularly our public officials who come here for government business, we also appreciate. We have a lot of things in common, for sure. We have a lot of things in common, our people to people, government to government, business to business. Of course, we have a trade. Okay, that's really much mutually benefit for both countries. What I heard Hamza had the advertisement. See the hadalka uu dhigaya madaxweyne Uhuru Kenyatta. Waxa weeyaan kelmada brothers ayu dhowr jeer ku celceliyay. Yaani dad walaalannahay, dad deris baannahay, dad maaragtay in xitaa meelaha qaar isku dhaqan baannahay. Kulli waxaan aniga hadalkaas hadaan si sarifo isku dhaqan markuu leeyahay yani gobolka Soomaaliyeed oo qeyb bari Kenya. Iyo Soomaalida iyo Soomaaliya dad maaragtay isku diin isku af isku dhaqan ayaan nahay koode aan sidoo kale wuxuu yiri in waxaan ku heshiinay inaan maaragtay waxyaabo badan oo adka inaan dibicno aan sidoo kale maaragtay in wax alaale wixii aqabad anaka nagu ah inaan ka wada haajoono iyo sidii aan maaragtay ugu meel gaari lahayn in Kenya iyo Soomaaliya
heshiiskii u dhaxeeyay hadda ka hor inuu si fiican u soo laabto hadii aad fiirisid dhinaca madaxweyne Farmaajo wuxuu yacni aada ugu hambalyeynayaa dowladda Kenya iyo dadka Kenyaanka dagaalka maaragtay amniga ee ka wadan Soomaaliya mar yacni dabcan waxa weeye ciidamada AMISOM oo halkaas ku sugan kumaanku ka maaragtay qaxootiga oo dalkani ku nool marka horta laakiin labada madaxweyne ayaad waxaad moodaa horta toos arrinta badda yacni kulli markii laga markii ay headline inta badan madaxweyneyaasha general umbay u hadlaan mooye laakiin dadka hoos imaado ayaa fuliya maaragtay wax alaali wixii hadaf laga heshiiyey marka atore bal waxaan kaa codsanayaa barta twitterka wasiirka arrimaha dibadda dalkani Monica Juma bal shaashada noo soo saar waa ay kolay anaku sugeyno bartaas twitterka oo Monica Juma Hamza guud ahaan markaad fiirisid Monica Juma ayaa waxay leedahay president Farmaajo express gratitude yani waa sida waa waxyaalaha aan hadartan aan ka hadlayno AMISOM laakiin an express this confidence yani wuxuu kalsooni muujiyay in arrinta hortaalo ICJ da in maaragtay si habsami leh si fiican in ay u dhamaan doonto iyo si fiican in loo xalin doono saameyna kuma yeelan doonto calaaqaadka ha noqdo midka ganacsiga midka maaragtay isu socodka labada dal u dhaxeeyo visa on arrival waa maqashay kolay yacni qofka markuu soo gaaro ama ha soo gaaro maaragtay libo ha soo gaaro ama ha soo gaaro Jomo Kenyatta International Airport ha soo gaaro waxaa weeyaan visahiisa waxaa maaragtay lagu siinayaa goobtu maaragtay ku soo degay meeshay noqotoba bal maxaa ku baxaya adigu horta cabdiyow wargeysyada Kenya siday u qoreen iyo wargeysyada Soomaaliya siday u qoreen aad u kala fogeeyay marka ay tahay wargeysyada Soomaaliya dalkeena Soomaaliya waxay u qoreen in madaxweyne Uhuru Kenya madaxweyne Farmaajo uu ogolaaday in lagala xaajoodo arrimaha badda laakiin waxa fiicneyd in marka hore ay si fiican u dhageysadaan warka ama ay yacni unajaa out of context in wax laga soo qaato laga muhiimsan yahay aniga ahaan khaasatan waxaan aad u daneeyaa arrimaha badda Kenya iyo Soomaaliya ka dhaxtaagan shacabka Soomaaliyeed aan aya indhaha uga hayaan arrintaasi madaxweyne Farmaajo markuu warkiisa soo gunaanaday wuxuu soo hadal qaaday kiiska badda oo hadda horyaala maxkamadda ICJ miyuusan dhihin waxa lagu amicably ama si kale ayaa lagu xalinayaa horta hadalkiisa kama maqleen balse wuxuu yiri kiiska horyaala ICJ waxaan jeclahay inuusan wax saameyn ah ku keeni doonin xiriirka labada dal Monica Juma hadda twitterkeeda sida ay shaashada nooga muuqatay ay soo saartay waxay tiri in si wada hadal lagu dhameyn doono wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya oo xali VOA la hadlay ayaa dhageystay isagana wuxuu cadeeyay in uu ka warqabo wax walba laga wada hadlay balse laga ogeeyay waxa ay dhigiisa Monica Juma ay twitter ku soo qortay aysan ahayn wax sax ah balse ay jirto in ay wax carqalad ah aan keenin arrinta ICJ hortaalo ay noqoto mid maxkamadda dhameyn doonto waa si wasiir Cawaad uu ka hadlay marka waxaa la weydiiyey Monica Juma sababta aysan u dhahday maxay tahay wuxuu yiri kulli taas ayay uma qortay laakiin aniga dhigeedanahay wixii laga wada hadlayna waan ogahay anaga aan Soomaaliyeen dhibkan haysto waxay tahay ama Soomaalida guud ahaan marka fiirisid madaxdeena markay hadasho inta badan ma aamino ama saa uma tixgelin warkooda laakiin madax kaloo dal kale ka soo jeeda markuu hadlo waxay u muuqataa in kaasi aan ku hanweynahay ama dowladnimada saas ma ama qofka markuu wadankiisa jecel yahay uga muhiimadda waxay tahay in uu jeclaado ama uu aamino madaxiisa uu qaranka oo halkaas isagu u hoggaaminayo marka isku soo wada duub madaxweyne Farmaajo wuu cadeeyay in aysan kulli horta wixii jiro dowlad ahaan hoosoos ayaa loo dhameystay wax walba balse markaan fiirino hadalka madaxweynaha ka soo yiri waa iska cadeed in kiiska ICJ uu wax saameyn ku keeni doonin waxa ka jirtay maxaan ku dhahay waad ogtahay cabdi horta dowladaha inta badan propaganda ayaa lagu shaqeeyaa Monica Juma waxay hadda sheegtay oo ku qortay twitterkeeda waxay u muuqataa in lagu xalin doono wada hadal laakiin dad ayaa dhaleysan sida ay madaxweyne Farmaajo u shalay halkaas uga hadlay aasan fiiri cabdi waxa wanaagsan political machua marka la fiirinayo wadamada isku leh xiriir isku leh oo dana gaar iska leh waxa wanaagsan in si ilbaxnimo la islaala xaajoodo anaga Soomaaliyeen marka waxaan rabnaa un may iyo muruq in la isticmaalo
siyaasadana saas kuma dhisan saalo inta badan caalamka marka fiirisid siyaasada wad ogtahay Mareykanka iyo Iran inta san dagaalkii aan dhacin way isku taagnaayeen balse Mareykanka wuxuu isticmaalayay maskax asagoo waliba hadal macaan oo qabow kula hadlayay u muuqato inuu xishada dajinaayo uga dambeyntiina wad ogtahay wixii halkaas ka dhacay marka siyaasada international politics marka la fiiriyo siyaasad qaan gaarsan ayaa la rabaa madaxweyne farmaajo maalmo hore markuu jaaliyada ma ganacsatada la hadlayay wuxuu cadeeyay in wadamada dariska ay saameyn ku leeyihiin ama ay danahooda ka dhexraadsanayaan dalka Soomaaliya ayagoo waliba dhinaca maamul goboleed ka soo riixayo mar inta ay ka soo gelayeen marka wuxuu leeyahay xarga badan ay u kala hayaan xargahaas badan marka uu kala hayo adna waxa laga rabaa inaad tactics u ciyaartid oo aad siyaasadaada muujid mid qaan gaarsan ah marka hadalka ka soo baxay madaxweyne farmaajo ku saabsan badda waxyaabaha kale lagu wada hadlay ee arrival iyo direct flight Muqdisho Nairobi taas markan ka soo tagno arrimta badda oo Soomaalida aan indhaha ku taagayso uma maleynayo markan ka soo tago ee hadalka madaxweyne farmaajo uma maleynayo in ay yaani heshiis ama gorgortan laga gaarid marka sidan hadalkiisa ka dhadhamiyay ay maxkamada ku kalsoon yihiin kiiska hor yaala ICJ horta Hamza inta badan hadii aad fiirisid markii laga hadlayo diplomacy ama aan iraahdo jihada loo qaato markii arrimaha lagu xalinayo hab diblomaasiyadeed iyo qof walba danihiisa ilaashanayo ayaa inta badan waxaad moodaa markii la fariisto waxa lagu saaxiibo okay anigu saanan rabaa okay saas aad rabtid anna maxay ugu jiraa okay sax maxaan ka helayaa marka inta badan waxaad moodaa ma aragtay lengthy discussion ayiri uhuru dabcan abbar bay wada hadlay saagirta ma aan tanan ogol yahay ana okay taas hadda ogoshay ana tanan ogolahay maaragtay marka waxa way qof walba maaragtay danahiisa ayuu ilaashan laakin ma aha yani arin dadweynaha loo shaacin doono dadweynaha waxa loo sheegi doonaa diplomatki toska iyo xalba in visada aad helaysid marka aad maaragtay wadanka aad soo gashid waxa laakin nuxurka ku saabsan horta marna ma noqon karto yani in madaxweyne farmaajo iyo uhuru intay meel wada fariisteen ee arinta badda meeshaas ay ka maqan tahay aniga horta ma aaminsani kuwa laakiin waxaa laga yaabaa haddartan Monica Juma hadalka sida uu dhigtay aan af ingiriisi ahaan hadda aad fiirisid barta Twitterka yani in a mutually acceptable way yamana yani si aan labada dhinac ay raali ku yihiin in loo dhameeyo arintan weli waxaa laga yaabaa labada dhinac waxay raali ku yihiin in maaragtay arintan maxkamada ay dhameeyso soo garta ma laakiin dabcan kulli adigu Hamza hadii aan ku yidiyo shakhsi ahaan dareenkaaga miyuu yahay in aakhirka inta la gaarin bisha lixaad in bisha lixaad sanadka soo socda sama markii la bilaabi doono kiiska miy kula tahay in dawladda Soomaaliya ay ka soo saari doonto arintaas oo loo raadin doono xal kale oo ma aragtay lagu xaliyo miy kula tahay saadaashada maxay tahay ma hay qadiyad ahaan markaan anigaa idin ka hadlo abdiyo siyaasadda Soomaaliya horta in yar ayaan kala socday yani kala socda saa uma aqoonin balse sida iska cadaya waxay weydiisay in ma laga yaaba ay Soomaaliya maxkamadda ka soo celiso maxkamadaasi saansaanta markaan fiiriyo aniga siyaasadana aan qiimeeyo ilama eka marnaba inay Soomaaliya ka soo laaban doonto sababtoo ah cadaadis xoogan ayaa fuula dhanka mucaaradka ayaa cadaadis ka fuula shacabkii ayaa cadaadis ka fuula dawladdana waxay ku soo saartaa doorasho okay marka uma maleynayo inay yacni maanta hata hadii ay hoos hoosna ka wada hadleen aan lahayn balay arintaas ay jirtaa arrimo kala siyaasadeysan inay ku hoos jirto laga yaabo warsaana ay iga jirtaa san iyel waa laga yaabo laakiin uma maleynayo in madaxweyne farmaajo iyo xukuumadiisa ay diyaar u yihiin inay mar labaad maxkamad kiis la geeyo maxkamadii hore ay xukuumadii hore ka reeyo ay geystay inay dib u soo celiso uma maleynayo hata okay waa hagaag daawadayaal waxaad daawanayseen arrimaha Kenya oo idin daadihinaya anigu Cabdi Axmed Cabdullaahi iyo saaxiibkay Hamza tan iyo jumcada soo socoto ilaahay do nafta nagu simo waxaan idin ka codsanayaa si daawada RTN Somali TV